magacaygu waa khadra maxamed faarax waxaan ka hawlgalaa telefishinka iyo radio puntland waxaan ahay tafatiro ku xigeen waxaan warbaahinta ku jiray muddo 5 sano aqbadii ugu weyn aan la kulmay waxa kamid ahaa inaan waayay gabadh aan ku daydo inaan shaqooyin aan qaban karay laygu yiri ma qaban kartid gabadh ahaan iyo in aan tababar aan ka qayb gali lahaa oo aan doonayay aan ka qayb gali waayay sabab la xiriira inaan gabadh warbaahinta ku jirta ahay taas waxay bartay inaan ka gudbo caqabadii ahaystay waxaan bartay editing-ka waxaan bartay kaamirada waxaan sidoo kale bartay inaan aado reporter kaliye waxaan noqday tafatir ku xigeen waxaan la igu aaminay shaqo kasto oo lagu aamino wiilka warbaahinta ku jira gabdhaha warbaahinta ku jira way ku yarihiin warsameynta iyo barnaamijyada waxaan kula talinayaa inay gabdhuhu qabtaan wax kasta oo wiilka warbaahinta ku jira uu qabto